dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xargaha goostay labadii bilood ee la soo dhaafay milishiyaadka hubaysan ee ku dagaalamaya wqooyiga gobolka Galgaduud iyo kuwa ku dagaalamaya duuleedka magaalada Dhuusamareeb waxay beegsadeen dad rayida oo aan hubaysneyn kuwaas oo u badan caruur iyo haween iyo dad aan qayb ka ahayn dhinacyada dagaalamaya afartan iyo sideedii saac ee la soo dhaafay duuleedka magaalada Dhuusamareeb iyo inta u dhaxaysa degmooyinka Cadaade iyo Caabudwaaq waxaa ka dhacay dagaal beele sababay dhimasho iyo dhaawac waxaa intaa dheer in milishiyaadku ay beegsanayaan xilli saqdhaxa ah dadka aan hubaysneyn deegaan lagu magacaabo Gaaliyeel oo ku yaalla inta u dhaxaysa magaalooyinka Gudinlabe iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegay in milishiyaad hubaysan oo ka yimid dhinacaas iyo Dhuusamareeb ay dileen nin iyo xaaskiisa Allahow naxariistee Cilmi Cumar iyo marwadiisa oo xalay ku sugnaa hal goob ayay milishiyaad ku dileen kadibna goobta ayay iskaga baxsadeen dhacdada xanuun kale ayaa ah markii ay dileen kadib in ay sidoo kale ay dab qabasiyeen gurigii ay ku sugnaayeen sida ay macluumaadku muujinayaan ugaaswale oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud ayaan goor dhow wax ka weydiiyey siduu u dhacay falkaas cilmi dagburo nin la yidhaaho lagu dilaya naagtiisa ma garan wallaahi gabmaleeshiya ka soo jeeda beesha degangadool ayaa dishay oo weliba gabadhu ayasay isku ay islahaayeen dhulkuna dhinaca Cadaadu ka soo jeeda ma garan hal goobaa lagu dilay gurigaa lagu dilay ilaahay oo naxariista xirif horey ayaa lagu dilay guri walaalkiisa oo meesha deganaay iyo bil adeersii dhalay intaba meelaha agagaarkooda ayaa lagu dilay hadda ka hor ma garan waa isaga codsada halkii Cabdur Cabdalle oo gadoon dhinaca sokashan kilomitir sokay uga soo xorta dhinaca Gaaliyeelada ama dhinaca Cadaado ayay halkaas ayay fariisu ku leeyihiin halkaas ayay degan yihiin codahooda la yaqaan qofka loo yaqaan dadkooda la yaqaan magacyahooda la yaqaan halkii ay ku laabteen ay deganaayeen wallaahi waxba ma galabsan dalkan jeel iyo dhibaato ayaa dadkan haysata waa dagaalkii maleeshiyiinka qabaa'ilka waa dadkii qof dil waxay ka galabsataan la aqoon oo kala weeye waxay galabsadeen lama arag dadka runtii dad abriyaha ay yarmaha waysneen dad gurigoodii ku saaruuray ahaayeen halkaasaana lagu dilay ina lila waana ilaahay raasixun kuli nafsu daqatumow meel qofal waweyda dabadeysa iyo geelkasta iyo qofkas laakiin kii maanta nool baa runtii dhibaata ku jirta kii maanta nool baa hoog iyo allaah wax iyo dhibaata u dambayda ayagu waxay mari lahaayeen way mareen gacanka hal daruuna waa ay disheen dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil waxay noqdeen kuwa caadi ka ah gobolka Galgaduud waxaana laga cabsi qabaa dilkan ugu dambeeyay inuu dab ku sii shido xiisad awalba ka taagneed qaybo ka mid a gobolka abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.